madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo baaq nabadeed u soo jeediyay bulshadiisa meel walba dunida daafeeda ka joogaan isaga oo una hambalyeeyay maamul goboleedyada iyo dhammaan muslimiinta meel walba dunida daafeeda ka joogaan sidoo kale waxa uu sheegay in la qabanayo doorasho aan shuruud lahayn oo sidoo hadalka u dhigay mudane maxamed abdullahi farmaajo waxa ka mid ah hadaladiisii in dalku doorasho ay ka dhacdo waqtigeedana ay ku dhacdo si nabdoonnahay u dhacdo balse nasiib darro waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowlada shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir anigoo soo dhaweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka haddaba si loo suurtageliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro oo ay ka mid tahay siyaasadeenta arrimaha ciidamada kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaa maragma doonta ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya waxaad muujiseen dulqaad waxaad muujiseen biseyl iyo daljaceyl waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aad muujiseen run ahaantii marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax xor leh sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan inay u horseedaan foodo si ay kursi ay ugu gaaraan maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye intii aanu noqon lahayn barakiciyaal waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ayagaana mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno waxaan garowsanay inaan ka hortagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna shisheeye badan ayaa maskax maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhababin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ama ay uga helaan dano u gaar ah annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno waxaanu diidnay in dhalinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxay caawa
kala ogsoonyihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin dowladnimada la burburiyo iyo cidda u hiilinaysa nabadda qaranimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka markacayaan ama ka markaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhalinyarada soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta walaalayaal maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey waxaa maalinta sabtida aan hortegi doonaa golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd welina ay xal u aragtaa in wadada keliya ee furan ay tahay midda wadahadalka isqancinta isutanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wadahadalka iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee beedhabo ee Febraayo 16-kii 2021 waxaan dhammaan siixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqayaa inay si degdeg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas kadibna loo wada siixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin ugu dambeyntii waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka soomaaliyeed lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni shacabka soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa maxamed qalle cismaan sayl camiiriya magaalada boorama